dagaalamayaasha al-shabaab ayaa kusoo xoogeysanaya wadada xiriirsan magaalada Jowhar iyo degmada Balcad xilli dhowr jeer ee weerarro ay ka fuliyeen wadadaasi, waxaana lagu soo waramayaa in saacadihii lasoo dhaafay in xubno ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ay gubeen gaari nooca xamuulka qaada oo u soo socday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo la sheegay in ay al-shabaabka ku tuhmeen in qalab uu u siday maamulka reer Shabeelle, sida dadka deegaanka ay xaqiijiyeen. Gaarigan xamuulka ay gubeen saacadii lasoo dhaafay xubnaha ka tirsan dagaalamayaasha al-shabaab ayaa waxay ku gubeen inta u dhaxaysa deegaanada Gololey iyo Raaxooy, waxaana arrimahan ay kusoo aadayeen xilli todobaadkan gudihiisa dagaalamayaal ka tirsan al-shabaab ay weerar ku qaadeen kulanyo ka tirsan ciidamada dowladda oo galbinayay gaadiid agab u soo waday magaalada Jowhar ee xarunta gobolka Shabeellaha Dhexe, kaasoo ilaa iyo ku dhowaad 4 gaari oo xamuul ah al-shabaabka ay halkaasi ku gubeen. Ilaa hadda ma jirto wax warar ka soo baxay saraakiisha ciidamada dowladda ee saldhigyada ku leh wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo degmada Balcad. Bashiir Cali Daahir, Radio Kulmiye Jowhar. Wiilkaygiiow hee isoo tiri isbitaalada magaalada ku yaala Somali Sudanese ko bes Allahu Akbar. War meeqa tabeelan laamiyada ku arkay? Aba matay aad rabtaa mise tabeelle? Tayo Allah ileh haba u labayn Somali Sudanese. Somali Sudanese Hospital SSH. Premier Wallet baa tiraah bulshada ku bixi biilka ku dukaamayso ku iibso ama kaga iibso Premier Wallet adeega adeega.